markaan soo koobo dowladdan Soomaaliya maanta ee maxamed cabdullaahi hoggaaminayo waxay ahayd tii ugu cadaawad badnayd intii dowladda soo martay. inkastoo maanta raaligelin uu bixiyey oo moodaysay inuu waddo wanaagsan baaray waxbu ka daba keenay, waxay ahayd dowladdii ugu cadaawad badnayd ee dagaalka ugu kulul la gashay Soomaaliya si ay dhinac uga doonto. Dhowr qodob baa ka soo qaaday. waxaa ka mid ah horjoogsiga dhaqaale iyo cunaqabateynta ee iska horseedtay Soomaaliland in caalamka ay cidba xil la yeelato ku wax siiya dhaaf inaanay cidba la baabsan karin, inaanay cid wax siin karin. waxaa wada ogsoontay dagaalka ay ka gasheen mashruuca ballaarinta berbera ee bareerka ahaa. waxaa ka mid ah horjoogsigii sanduuqa mashaariicda u gaarka ahaa Soomaaliland ee dowladdu ka siinayay special arrangement Soomaaliland Soomaaliland ee ra-iisul wasaaraha joogaanta qoray in lama siin karo amniga dowladda. bal haddii dhigow maan la wixii soo dhacay iyo wax marinaya. waxaa ka mid ah horjoogsiga heshiiskii ay wada galeen xasan sheekh oo isaga horreeyay iyo sidaay ee ahaa hawada iyo lacagta hawada ee aan wada lahayn in la qaybsado oo qoraal ku aqoon warbaahinta qaadan si loo maamulo oo ay ku doodeen ICAO anaga la dhacjiraasho iyo cid kale lama hadli karo. oo ilaa maanta waxaa ka mid ah in wax alliyo wixii dhaqaale ah ama deeq ah waxbarasho caafimaad infrastructure ee caalamku ku bixiyo magaca dowladdii Soomaaliyeed inaga dhexaysay inay ku go'aansaday dhammaantooda in aan Soomaaliya waxba loo gudbin ilaa iyaga loo soo mariyo. Soomaaliland taa way diiday codkuna ma soo saxiixday. waxaa ka mid ah inay dagaal la gasho oo xilka u geyso dowlad kasta iyo hay'ad kasta oo xurmeysa ama maamusta Soomaaliland qaran ahaan iyo qof ahaanba. tusaale waxay noogu filan inay gini cilaaqaadka u jirtay markay magaca Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland qaraar iyo maamus muujisay. waxaan ku soo koobayaa waxaa soo dhacay lixdankii sanadood ee dulxaadiska ah oo kun buug beesh laga qori karo oo dokumentigooda iyo waaqicigooda lahay ee aan ahayn laabla kaciya caadifad. maanta Soomaaliya iyo qolada koonfurba dhahoo laba qodob ay been walaaltinmo iyo iskaashi iyo nabad ku gaar karaa laba qodob oo keliya bal ninka mid saxada ay keeno. kow, Soomaaliya qolada koonfureed inay xishmayso oo xurmayso go'aankii shacabiga Soomaaliland iyo xaqa ay u leeyihiin inay go'aankooda iyo rabitaankooda kaga baxaan midowgee ay sida tadawacnimada u galeen ee shacabiga Soomaaliland gaaray 18 May 1919 inay ixtiraamaan kaliya ayay ku heshiin karaan. laba, waxaynu walaal noqon karnaa, iskaashan karnaa, jaar wanaagsan noqon karnaa marka Soomaaliya madaxweynaha jooga ka bilaabo iyo kuwa soo socdaba ha maqleen marka ay aqoonsadaan qaranimada iyo madaxweynaha jooga Soomaaliya ee qaran inaan nahay laba dal oo midoobay iyaga oo aan isqasbin oo frontier ah maantana si xor u kala baxay. taasi waa ka kurushka ee aan xadidi Soomaaliland gaadhay burco distoorkeenu ku dhisan yahay qof kastoo dalka hoggaamiya anagu ku qasbay waanu kala hadlaynaa. waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Soomaaliland hargeysanahay. horta waa hadalhayn laakiin hadalhaynta ruuxa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi talaabo wanaagsan buu qaaday markuu yiri raaligelin baan bixiyay. laakiin wuxuu ku dayay markuu yiri waa in hore ahaagaysa oo sideebu ku imanaya la isku dayay sideebu ku imanaya xeerarka caalamiga ah, curfiga dowliga ah, caqliga saliimka ah midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii
يدلكيس وكم أحد يعني وحاس ودم بيان قريه أيادتك وحاس وجيستي ولما أورانا إياه أنا وما دحوري هنا قبل الذي سو سيارة إياه سو ما هو أنا إياه أنا سو والله سو إنت ما قطامين وقلنا ما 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 يلينه سوء تجلى معها وحن كتر لها محمد مدحوينا صار يتلاو عبدنا قال قريب بعد بحس وحنو قادنا نضبط عقل ذا سوء صوت لكن كل بسلم إنه إيه إحنا جيدي وهم سوء سيارة يعني تاسي واحد على الناس عروه هم يا أولاد هم كم يا عدم لنا وبحنا نضرب ما كان سوء كوبا هذا الحين أنا وحكلون قرقر ما يه أكو عبريه قالوا يجي فارح ولا كله جوي وما هم تاك شوابي فارح وقي وصل بير فورا القياح قيل قرر هاي فورا أنا في لقى قفلي قبر منه سيالي تقوم باه كي لقو قطري فورا صوري ما نيجي بدي الله يقرشا الله يقرشا Nabad, Wariyara, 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 Wariyara,